wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho isagoo u kuurgelayay habka qaadista canshuuraha gaar ahaan qaadka laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdullaahi Kulmiye kormeerkan uu maanta ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa hiddu kurgelinta waxyaha canshuur bixinta yaabsimo socodka garoonka wasiirka ayaa waxaa ku welinayay kormeerkiisa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda maxamuud xayir ibraahim iyo taliyaha booliiska garoonka diyaaradaha qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee ka howlgala waaxyaha kala duwan ee canshuuraha ee garoonka ayaa ugu warbixiyay wasiirka qaababka ay shaqada wadaan isagoona ku dhiirigeliyay dhammaan shaqaalaha inay bulshada u qabtaan shaqo hufan iskana ilaaliyaan wax walba wax u dhimaya shaqada ay u hayaan bulshada soomaaliyeed lana aqbali doonin isdabamarin iyo loosanshaha hantida qaranka Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya ee warbaahinta qaranka u warbixiyay kormeerkiisu maanta ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho maanta waxaan shaqooyinka xerada diyaaradda oo aan soo kormeernay ganacsiga jaadka oo aan la yeelanay wadahadallo aad u qoto dheer ganacsatada soo dejisa qaadka oo ah meelaha ay wax ka soo galaan dowladda canshuur ka soo galaan dowladda federaalka iyo dowladda hoose waa ay kasoo galaan lacag kasoo gasho waxaan u talinay waxa weeyaan inaan soo eegno bal habka lagu soo dejiyo qaadka iyo canshuuraha laga qaado iyo habka canshuurta u habaysan tahay inaan soo eegno waxaa kaloo dabaanay inaan soo eegno ganacsatada inay jiraan waxyaalo aan u fududayn karno canshuuraha fududayn karno qaadidooda fududayn karno iyagana aanay meesha ku daahin oo aanay ku raagin oo aan deegno waa sharad aad iyo aad waxa weeye loo baahan yahay markiiba suuqa la keenay habka maanta loo sameeyo waxa ay noqotay hab aad iyo aad iyo aad u shaqo badan dad fara badan isdhex yaacayaan oo aan habaysnayn oo la habayn karo la wanaajin karo wax laga qaban karo waxaa fiicnayd baan anagu istaadiyay inaga miisaan loo dhigo marka diyaaradda laga soo rogo la miisaamo mar alle marka la miisaamona canshuurta lagu leeyay markaaba miisaanka dhinaciisa kasoo baxda miisaanka warqadda soo saaro dhinaca kale kasoo saaro lacagtaada halkaa ku bixiso aad ku bixiso mashiin loogu talagalay dabeetana iska socdo ama bankaba geysa laakiin aad iyo aad loo fududeeyo saay maanta tahay waxa weeyaan intaasoo kiish baa mid walba la furayaa la eegayaa miis la eegayaa markaas inta ku jirta la eegayaa markaasa arrin aad iyo aad u qaab daran bahayd marka maanta waxaan ku faraxsan in laga tagno aniga iyo kormeerkan wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya ku tegay garoonka ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay uu sameeyey tan iyo markii uu xafiiska si rasmi ah ula wareegay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha ayna wasaaradda maaliyaddana isha ku hayso maadaama uu soo galo dakhli aad u fara badan Cabdullaahi Axmed Kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed